argagixisada waxaa halka looga dilay 127 al-shabaab oo cadowgii ah ee waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah wasalaatu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan ka bixiyo howlgalkii la magac baxay waa beri 2. howlgalkan waxaa keenay kadib markii arxanlaabayaashu ay gumaadeen dad shacab ah, ay gubeen gaadiidkii, caruur saqiir ah oo aan waxba galabsan ay laayeen, dowladda waxay go'aansatay in si degdega looga jawaabo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaguna waxay la yimaadeen qorshihii. Runtii qorshahaas wuxuu ahaa qorshe aada u naqshadaysan. Waxaanu go'aansanay awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed in aanu dul dhigno nimankan arxanlaabayaasha ah. Ilaahay waa lagu guuleeyey. Howlgalku wuxuu ka socday 2 meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Qurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa 4 weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta waa taariikhdu tahay 20-ka bisha. Waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan. Middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 al-shabaab oo cadowgii ah ee waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana farxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aan oo qof walba meeshii ka horreysay uu orday. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo maanta cadow ku dhex jira uusan jirin. Waxaan kali oo xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu waqtigeedu waa soo dhammaaday, kama harayno, waa daba soconaynaa. Meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoreynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanahayaan? Waa ka awood badannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka qayb galay. Kuwii taakulaynahay intaba waa mahadsantihiin. Intii naga shahiideen Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shacabka reer Hiiraan meel uu joogo dibadda iyo gudaba, dhiirigelinta ay nala daba taagan yihiin, xogta ay mar walba na siinahayaan, sida ay garabkaya uga garab dagaalamahayaan ama ay nooga horreeyaan, aada baan idinkaga mahad celinahayaa. Yaan la fariisan, yaanan istaagin, yaan cadowgu aan ka adkaanay yuusan ugu soo kicin, yuusan jaanis damba noo helin inuu nagu soo rogaal celiyo, yaan laga harin. Gobollada kaleeto oo dalka Soomaaliyeed oo sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo inta gobollada oo nawaaxiga la leh ee gobolka Hiiraan, waxaan leenahay ka kaca, diyaar baan idiinahay inaan idin garab istaagno. Waa tijaabinay tabarta iyo awoodda Al-Shabaab. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen oo dagaal la gashaan inaynaadan u fadhin gumaysi, inaynaadan ogolaateen, ha ogolaanina gumaysiga Shabaab. Nin shaqsi ah oo wiil yara oo qaawan oo aan awood lahayn oo calan madow wata inuu inta ku dul yimaado wax walba oo asagu uu rabo uu kaa qaato adna aad u ogolaatid, waa daciifnimo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa ciidamada saaxiibadayada ah ee ayaguna na garab siiyey oo na gacan siiyey oo dagaalkan ugula jiray. Dagaalkan runtii wuxuu ahaa dagaal si aada loo qorsheeyey oo ciidamada saaxiibadayada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada aan ugu yeeray xoreyntu intaba iyagoo isgarabsaday aan u samaysanay qorshe midaysan iyo taarget midaysan. Ilaahayna waa nuu guuleeyey. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad u xamdinaynaa. Waxaan rajaynaynaa guushayada inaan soo sii wadanno
ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed ee hawsha ku jira waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato adigu kuna noolaada